حكومه ده واخ لا سوغي اني امدان وناغ iyo walaaltinimo iyo isku xirba laga doonayo inay umadan u sameeyso ay ka yagleesho ma aha maanta maalinta ay dadka ka arkayibsan lahayeen marka mudane madaxweyne adiga iyo tiimka kaguba umada reer Soomaaliland way idin ka dhargtay idin ma baahna wali wax aad miyaha haysaan oo aad bulshada u soo bandhigaysaan lagu eedeynaysaan unay kale xamso Soomaalidu ee waxa weeye ciyaar ciyaar ma hadasho Soomaalidu waxa sheegtaa way jiraan ama karaad baan u haynaa waxa nasiib darro ayaan xuma ah xukuumadda kulmiyey maanta afar iyo toban sano jirta halkii ay bulshada reer Soomaaliland ay mas'uulka ka wada tahay bari ilaa galbeed horumar iyo wanaag iyo barwaaqo iyo horseed ay u horseedi lahaayeen in ay maanta kaararkii ay umadani mustaqbalkooda iyo noloshooda ay ku jaangoyn lahaayeen ay cid ay u arkaan inay Soomaaliland iyo dalka iyo dadka badan u tahay ay ku dooran lahaayeen wax nasiib darro in maanta xukuumadii kulmiyey dadkii masaakiinta ahaa ee gobolka Murud Jeex deganaa inay dad u dirtay waxa weeye ay leedahay kaararka ka soo iibsada sidaa daraaddeed halkan xukuumadda gobolkeedu dhacay waxaan baaq uga dareynaa waxaan leenahay raadkiina waa ku joognaa waana ku joogi doonaa waxaanan ugu bushaareynaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland inaan hortiina keeni doono nimanka qaybinta ee ay soo direen waxa weeye xukuumadda gobolkeeda ay dhacday ay soo dirtay ay doonaysay inay umadda ku curiyaamiyaan mustaqbalkooda iyo noloshooda xukuumadda waxa laga sugayaa inay umadan wanaag iyo walaaltinimo iyo isku xirba laga doonayo inay umadan u sameeyso ay ka yagleesho ma aha maanta maalinta ay dadka ka arkayibsan lahaayeen marka mudane madaxweyne adiga iyo tiimkaaguba umadda reer Soomaaliland waa idin ka dhargtay idin ma baahna adiga iyo xukuumaddii kaa horeysayba muddo 14 sanaaba hadda joogtaan 14 kaas sano Soomaaliland cidiyaha ka daatay marka mudane madaxweyne adiga iyo umadaaduba iyo shacabigaadu watay waxa weeye nidaamka qaldan iyo prosesska qaldan umadda reer Soomaaliland loo dhaqmaya umadda dhaafa cimrigiina iyo muddadiina way dhamaatay waxaan idin xusi doontaa taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland tii la idin dhiibay iyo Soomaaliland taa wareejin doontaan waxaan ku leenahay madaxweyne ku bushaareeyso waxa doonta sameeyo madaxweyne ku bedeli doona waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciigaal weeye asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mudane xogay mudane gudoomiye kaararkaas waa tuhunun atuunteen xisbiga xaakimka wali wax aad miyaha haysaan oo aad bulshada u soo bandhigaysaan lagu eedeynaysaan unay kale xamso Soomaalidu waxa weeye ciyaar ciyaar ma hadasho Soomaalidu waxa sheegtaa way jiraan ama karaad baanu haynaa raadka aanu haynaa waanu ka midha dhalayna waxaanu xaqiijin doonaa waxa aanu sheegayna insha Allahu ta'ala dhawaan sidaa saxaafadda dhamaan waayeen u yiri doonaa markaanu cidii waxa weeye hawsha waday iyo cidii u soo dirsaday markaanu gacanta ku soo qabno saxaafadda maxalliga oo dhamaan horteeda ka sheegi doonaa una yiri doonaa biidnillaahi mawla masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121